আমি সবাই লাগিস মুকে সব হাই কেন তো সুগার মানে গুসিতে মহাওলা সেই ইনতু জোগা ওয়াহ মোদাল হাই সবাই তো দাদকে কু দহনল ও দদ খোলা ও কালা আ তিরোন ও গুরসনা তিরো হাল দহ এমাও ও দদ ও মজবুরিন ও কসবন ও ওহরো লাগা সমেসনা ও আই তো সরত আহ গানতা জো গানতা লাল কে জো হ্যাঁ এই যে স্টেনরা فاضمو يا حاو يا ملكي يا مريم وحاقبو حبنا كتر سنة أرجع حسد على الشباب وحكي إمادين دجموين كا تيجلو بورهكا بيدبا يا قريولي وحي أسف رايين قال جدود قارهان على البور بادي هذا ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada al-shabaab ayaa laamaha amniga qabteen waa la wareystay waxay ka been sheegeen xogooda saxda ah ama shabaab mi laakiin sinkee shabaab hayad kaan to shugarna isguusiteen maxaa u dhashay intuu jooga wax ma u dhalin hayad haddana al-buuro joo aha intee ka tirsan adiga shabeela hoos gaar ahaan qoryooli aha se ياكو هاجا يعني انت قرولي وصبح قلت لي سعي البر انت اللي جالس كده بصي سأصبح حتى روشك يا صبح حتى على الدنيا يا صبح اه على اللي ما هذا بوست جيب اي ياكو هاجا اوكي اها مساك سأصبح معاك ما تلافنا قادل يا سان حقو سمعي تلافنا قاعد لين اها اه ما يقع الروب بس واحد مو دالين بيل ما اوكسجين بيلا اه بيش يا فرتن هاي انت كي ما توسعت يا وسعت مورا كان كي ما يا مورا كان هاي ادويه دو جوي غا كا يسون اها كان كا يا كان كي جوي اها كان يسون انت جا انا لا انا شوالي نكا يا نكا بيلا بورو جوا اه هاي تسعت أنا كان فاز وكان فاز في جو. آه. إيش هذا السنرة؟ أنت بقويت هذا؟ تيجلو. يا. تيجلو. تيجلو بلد كومنس تول تولينج. تول. هاي كده من تنجد. أوسو. يا. أوسو. أوسوين. أوسوين أي كيلو؟ سايب كيجو. يا. نن كيجو. آه أرتجع كيلو. آه. أسمي معنا شباب كترسني ها يا ها أم أي كي دار يا أرتقى أنا شكرا سيدي أنا جور سيدي هذا معنا هو والدك كي دار ورالك كي دار أوكا كي دار كي دار أوكا من الله أوكا دي مدى ها حيال يا ورالك اللي ها قرش مكرا كي دار انتي ودارك ناس كي دار آه. أي كي دري أو كي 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 مهري ليش كانسل؟ يا ليش كانسل؟ أنت كويت هذا سيد أبو بيرو يا بيرو ااا حاكم ده يزيد آه يزيد كويت أنت إنجيل مدام غالكاي غالكاي أفرت هذا السنة فاضمو يا حاو يا ملكي يا مريم waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada al-shabaab waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeglo Buurhaka Baydhabo iyo Qoryooli waxay u safrayeen Galgaduud gaar ahaan Ceelbuur baadiyeeda ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada al-shabaab ayaa laamaha amniga qabteen waa la wareystay waxay ka been sheegeen xogooda saxda ah halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay أي waxay sheegteen meel kale oo ay soo socon ay sheegteen xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriirada taleefan la sameeyeen oo la og yahay ayaa hadana ka been sheegeen in al-shabaab aysan u socon ay ka dhigeen balse markii la qabtay baaris dheer lagu sameeyay kadib waxaa la ogaaday xogti saxda ahayd ayagana markii maxkamada darajada koowaad aan hor keenay fadhiga koowaad qiraal ay ka hor sameeyeen mid walba inay u socoto al-shabaab ninkeeda uu yahay sidaas awgeed janiska hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen xataa
qarkood been ay ka sheegeen oo gaalkacay inay u socdeen ay sheegeen iyadoo la ogyahay boostejada gaalkacay inaan laga soo qaban oo galgaduud ay u socotay gaaran baabuur u socota ceelbuur ay ahaayeen saadarted madan gudoomiye maxkamadda sharafta la waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah marka laga reebo qayb kamid ah oo aan qaangaar ahayn sida faadumo maxamed aadan oo 16 jir ah maryan maxamed samow oo ayadana 17 jir ah saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar faadumo xasan oo 22 jir ah iisho cismaan 22 jir xaawo aadan 21 jir mulki maxamed 18 jir bacdama ay ka been sheegeen xogooda saxda ah koox ka tirsan argixisada al-shabaabna ay u safrayeen oo ay qariyeen xubnahaas waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeenay sidoo kale maxamed hilowle cabdi oo 18 jir ah bacdama uu gabaad siiyey xubno ka tirsan argixisada al-shabaab markii laama amniga ay qabteenna uu ka been sheegay xogta rasmiga ah waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay ku xukunto qodobkii aan ku soo eedeenay halka maryan maxamed samow oo 17 jir ah iyo faadumo maxamed aadan oo 16 jir ah ay yihiin da'da sharci xeerka uu qabo bacdama 18 sano xeerka uu qabo waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u sameyso dhaqan celin laftirkooda aan lagu sii deynin bacdama ay naftooda xataa haligayaan ay aadayaan ceelbuur oo dowladda soomaaliya iyo argagixisada al-shabaab halkaasi uu dagaal uga socdo inay waxyeelo ka soo gaarto laga yaabo waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay labadaas eedaysana bacdama aysan qaangaar ahayn waalidkoodna ay ku dareen nimanka argagixisada ka tirsan ee qabo waxaan ku codsanayaa in dhaqan celin u sameyso inta kalena ay ciqaabta ay leeyihiin maxkamadda ay ku xukunto maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay mudane guddoomiye waxaad ogtihiin meelaha shabaabka ay joogaan dadka degan waa dad mujbiriin ah wax khiyaar ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto gabadhooda haddii la rabo waxaa la leeyahay gabadhaasaan rabnaa ikhtiyaara waxay ku diidi karaan haba yaraatee male maxaa yeele meeshaas ayaa gacanta ku haayo qof allaal qoftii aan shaqaanay rabaadaan waxay dhahayaan qoftaasi qoftaasaan rabnaa hooyadeed ilaa maanta way xanuunsan tahay waxay ii sheegtay gabadheeda maalintii laga soo waday si u xanuunsatay ilaa maanta inay xanuunsan tahay wax ikhtiyaar ah iyo wax mukhtaaray ku aadan aysan jirin ay dooratan aysan ahayn oo la dhahay gabadhaas soo dir amar waay markay diidina laba mar waxaa laga wacay meelaha dadka ay ku xiraan waxay tiray aniga oo arkaya laga gacmaroojiyey gabadheeda hortiyaa lagu watay maxaa yeele gabar yar oo qaangaar ahayn oo wax oo la jiro oo aabaheedna uusan la jirin walaalkeedna uusan la jirin oo wax maxaa la dhahay wehel ahoo la jir aysan jirin oo weligeedan aan tegin meel magaalo ah hataa baydha weligeed ma imaan meel baadiye joogi jirtay ikhtiyaar gabadhaas ay ku soo baxdo baabuur ay ku soo raacdo oo magaalada muqdisho ay u timaado oo magaalada muqdisho baabuur kale ay ka sii raacdo ceelbuur ay ku tagto ikhtiyaarkaas ma jiro mudane guddoomiye waa la qasbay si qasab ah iyo caawi jugleen ah ayaa lagu waday waxa dambe ahoy gasin haba yaraatee ma jirto ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra ninkeed hadduu shabaab yahay asigaa dembe gale asiga ha la soo qabto asiga ha la maxkamadeeyo laakiin ninkaadaa shabaab ah meel macnaha oo lagu ciqaabo kara ma jirto naf dembiga ay geysato aayadda bis aa lagu ciqaabo karaa aayadda kalena ilaahay wuxuu ku leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina naf kasta wax ayada ay kasbato iyo wax ayada ay geysato ayaa loo qabanaa ilaa ay hadda ma jirto faadumo wax ikhtiyaar ah haba yaraatee ay ku soo baxday ma jirto aanan ka ahayn markii horena xoogaa lagu guursaday marka haddabana amaraa la siiyo waxaa la dhahay waa inaa soo dirtaa ilaa haddana hooyadeed waa xanuunsan tahay xataa waa raadi kartiin mudane guddoomiye xaawa aadan cali ayadana qoryooleya u qoran laakiin qoryooleya ma aha gobolka baay waaye hooyadeed ayaa la xiriiray ayadana waxay ii sheegtay in la qasbay oo marka hore oo guursanayena oo ahaa shabaab marka dambena oo ku qasbay gabadhaas in la soo diro si amarna loo soo diro ayadana aabaheeda la hadlay aadan cali aabaheed waxaa la dhahaa aadan cali ibraahim aa la dhahaa waa la hadlay asigana waa la qasbay mudane guddoomiye qodobka 27 waxaa ku cad wuxuu ka hadlaa qasbid dadkan oo shabaabta
ناقة هو ده أهل كان تاجن إيه نمحكم تورتين كقرت إنه يهين ناقة شباب ما أهدد اختيار له ما أه وحين كو عدها قطبك لواتن اتضوات وح اختياره اللي يهين هو يراته مجرته واحد دم بهد أي قلين وهذا السعدين هو يراته مجرته وانا قدومي ملكي ملكي محمد عثمان رابل ولواتن سديد جره كل الله تقريولي آيادنا وحي أسعت البور سي شيكتي وحي دقيهين قريولي قريولينا مقالد وحي جوغ دولد مقالد بناك دان وحي جوغ رقي اي جوغو آيادنا آبهد وحوي شيكي إن الله دهي قبل داس أمر رواي صدر إن الله دهي وصداس واسن أكو صدري آيادنا إيسان أهين واحد دنبي هو إيقاش هو يراتي إيسان جرين منجرو waxa qiraal ah tiri oo xasi waxa uu qabay jir iyo toobar soo gashay male hadii loo qabsihiin in kaada shabaab intaas u bis wax kala ma jiro dadana gudoomiye saddex qofood waa dadka shabaab ka sheegtay waxa ugu horeeyay faaduma waxa ku xiga xaabo waxa ku xiga mulki saddexdaas waxay maxkamada horteed ay ka cadaayeen inay nimankooda ay yihiin al shabaab ayna u socdeen qaarna oo sweyn ay u socdeen ta ugu horeeyso oo kale oo faaduma xasan maxamed أوسوين أسعتي حاضر وحي أسعتي البور ملك وحي أسعتي البور مجر وحانا نهين البور أسعتين ما هنا وحكى للدنب إيقال مجر تفل دنبيد نمقلن قضب ذو الوسوء إذين ما هنا قضب إيقاد كرم حياة التوبر نمقلن شابنا كمان من نقن ولغن ومشاقين وحكى لي إيقا قاد كرم وحواي إنا نمكو شاب أيهين شباب تنا دادك كون حنول وداد حوالها وكلاة تيرون ولا قرسنا tiro waxa la dhahay imow waa dad oo majburiin ah oo qasban oo weero laga sameysanayo way inta kale iisho iyo faadumo iyo maxamed hilowle saddexdaasna waa saddex qofood oo muwaadiniin ah qaarna baydhabo ay ka yimideen magaalada baydhabo waa ognahay dawladda ka jirto yarkaan liira hilowle magaalada muqdisho degan yahay waligiisana shabaab kama mid noqonin gabadha kala ku xigtan walaalkeeda gaalka ay jiray ayagana wax dambe leeyahay mal gaalka ay laadaan dambe ma maxkamaddu waxa rabaa kuwaas inay xurriyadooda dib ay u celiso ayna qaadato qodobka 22 ee xurriyadoodan hadda ay siiso saddexda kale oo sheegtay in aan nimanka shabaab ay yihiin xaqan uma naqan karaan intana ma aado karaan maxkamaddu inay go'aan ka gaarto meelaha lagu xanaaneeyo naftooda ay u nabad gelayso oo ayagana ay ku nabad gelin karaan meeshaas in la geeyo waxna in la baro maxkamaddu waa mahadsantahay.